wiil soomaaliyeed ayaa meel sare ka gaaray tartanka orodka ee dalka Denmark. Waxa uu haatan kaalinta koowaad ka galay tartanka Scandinavianka loo qabtay, waxaana wiilkaasi uu soo hooyay guul soomaaliyeed. Haddaba warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Sharaf Xuseen. Cabdixakiin Colaad waa wiil Soomaaliyeed oo u orday waddanka Denmark socodada dhaadheer maratoonka 10,000 mitir ah, isagoo kaalinta koowaad haystay waddanka Denmark dhammaantii. Ayaa maantana wuxuu ka qayb galay orod lagu tartamayo 10,000 mitir ee Scandinavianka waddamada Nordiga, halkaasoo Cabdilla Cabdixakiin Colaad uu ka badiyay dhammaan dadkii oo dhan ee lagu tartamayay. Cabdixakiin Colaad ayaa marka uu soo galayay ayaa dadku waxay u sacabinayay iyagoo ugu yeedhay magaciisa Cabdina ay ku dhawaaqayeen. Ayaa halkaa waxa uu ku guuleystay guushina ay ku raacday Cabdixakiin Colaad. Cabdixakiin Colaadna kabad dambeysiina waxaa lagu gudoontisay biladii koowaad, halkaasuu kaalinta koowaad ka galay. Baryahan u dambeysana waxaad moodaa dadka Soomaaliyeed ee degan qaaradaha Yurub inay ku guuleysanayaan orodada dhaadheer ood moodaba moo faarax inay bedeli doonaan. Waayo halkii kaalintan looga yaqaanay waxay waddamada Kenya iyo Ethiopia ayaa haysan jiray orodada dhaadheer, laakiin waxaad moodaa inay arrintii isbedeshay oo Soomaaliduna kusoo biirayaan. Halkaad ka daawanaysana waa magaalada Copenhagen ee caasimadda waddanka Denmark, halkaasoo ay sharaf noo tahay in wiil Soomaaliyeed uu kaalinta koowaad hayso waddanka Denmark, imankana uu ku darsaday kaalinta koowaad ee waddamada Scandinavia oo dhan. Waa Maxamed Sharaf, TV-ga caalamiga Somali Cable TV, magaalada Copenhagen, waddanka Denmark.